subax wanaagsan dhageysto ku soo dhawoow warka subax qodobada warka iyaga ku jirana waxaa qayb ka bulshada rayidka oo soo jeedisay in la qabto doorasho dalka u horseedi karta xasilooni guddiga siid ee gobollada waqooyi oo bilaabay dardargelinta doorashada xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka soomaaliya wasiirka diinta oo qaafta ee xukuumadda soomaaliya oo soo jeediyey in wax laga qabto askarta kontaroolada gaadiidka lacagaha uga qaata sidoo kale wararka soomaalida ka baxsanna waxaad ku maqli doontaan 70 qof oo ku dhimatay duufaan ka dhacday maraykanka xukuumadda abay axmed oo sheegtay in xoogaga TPLF laga qabsaday waddo muhiim u ah magaalada makalla ee xarunta tigre hagaag dhegaysta waa 12 bisha 12aad sanadda 2022 maalinnimo axada dhanka kalena waa 8 bisha 5aad sanadda 1443 hijriyo aynu ku bilowno sheeko wareedkeena ugu horeysa bulshada rayidka ayaa soo jeedisay in la qabto doorasho dalka u horseedi karta xasilooni cismaan shaatax guddoomiyaha ururada bulshada rayidka ayaa sheegay in loo baahan yahay in dalkan ay ka dhacdo doorasho xasiloon oo ka fog isqabqabsi muran mar kale hareeya waxa uu tilmaamay in kaalinta bulshada rayidka ay tahay korjoogteynta ayna meesha ka maran tahay si loola socdo sida ay u dhacayso doorashada sida uu hadalka u dhigay waxa uu sheegay ogaashiyaha bulshada rayidka halka ay wax marayaan inay muhiim u tahay hannaanka doorashada dalka arrinka ay soo saareen musharaxiinta waa horta runtii waxay qeybkii dadka daneynayo arrimahan doorashooyinka waana muhiim markastaba in dadka daneynaya talooyinkooda iyo ra-yigooda la dhegeysto si loo saxo maxaa yeelay waddanka waxaa muhiima in laga helo deganaansho siyaasadeed oo xasiloonida dalka u horseeda in dalku uu dowladnimadiisii iyo dal dhisisiiska ay sii socdaan si marka taa loo helana waa muhiim aad in loo dhegeysto talooyinka talooyinka ay soo saareenna waxyaaba badan oo muhiima ayaa ku jira oo u baahan in maaragtaa la tixgeliyo sida maaragtaa in habraacadi dib loogu laabto doorashooyinka ay noqdaan doorashooyin hufan oo lagu kalsoonaan karo in ergada la saxo oo odayaasha dhaqanka ama shanta xubnood ay soo saarayo ay noqdaan dad la ogyahay ergada ay soo saarayna la ogyahay broceska sida uu yahayna loo kala hormariyo sidoo kale in kuraasta lagu tartamayo ama kuraasta haweenka iyo raggaba inay kala cad yihiin si qoondada haweenka loo saxo in la joojiyo waxyaaba hadda caado dhaqato ah in malxiis wax la yidhaahdo ay soo baxeen taana inay tahay mid runtii aanan socon karin sidoo kale korjoogteen inay u baahan tahay doorashooyinkan waxaan ogsoonahay in jijid badan uu ka jiro dhinaca siyaasadda sidaas darteed dadka ugu haboon arrimahan inay korjoogteeyaan ee tahayna bulshada rayidka ururada bulshada rayidka oo runtii haddana u taagan baahi weyn loo qabo inay qeyb ka ahaadaan tiirarka doorashada si doorashooyinka u noqdaan doorashooyin lagu kalsoonaan karo oo wax lagu seexi karo waxaan rajeynaynaa taa iyadana in nala fahmo oo tixgelinteedana aan yeelano si aan u xaqiijino runtii inay doorashooyinka noqdaan doorashooyin lagu kalsoonaan karo ilaa xadna aan ka shaqeyno inay u dhacaan sidii waafaqsan nidaamka lagu heshiiyo waxa uu ahaa guddoomiyaha ururada bulshada rayidka shaatax oo ka hadlaya arrimaha doorashada markan haddii aynu eegno guddiga siit gobollada waqooyi ayaa bilaabay dardargelinta doorashada xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka soomaaliya ra-iisul wasaare Roble oo kulansiiyey xubnaha guddigan doorashooyinka dadban ee siid mahdi guuleed ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka haddaba xildhibaan iyo senator cabdi xaashi oo soo xulay xubnaha ayaa kala hadlay dardargelinta doorashada guddiga hirgelinta doorashooyinka dadban gobollada waqooyi soomaaliland ee siid ayaa bilaabay inuu xareeyo ergada dooranaysa xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka 11-aad ee soomaaliya xubnaha guddigana ayaa waxaa kulansiiyey ra-iisul wasaaraha xukuumadda soomaaliya maxamed xuseen Roble kadib markii ay isku khilaafeen kala taageeriista mahdi guuleed iyo cabdi xaashi cabdulaahi
ilaa ku dhaw xubnaha gudiga ayaa mustaqbal u sheegay in maanta la xareyn doono ergada dhiman odayaasha iyadoo la hubin doono qaabka loo soo xulayo waxaana sidoo kale xubnaha gudiga ergelinta doorashooyinka dadban gobolada waqooyi Soomaaliland isid laga hubinayaa odayaasha dhaqanka iyo ergooyinka ay wataan maadaama kuraashta qaar kood yihiin kuwa isku sidkan ama si isku mid ah loo dooran doono xubna ka tirsan gudiga rewqiga ayaa mustaqbal u sheegay in doorashadan ay ka dhigan tahay in la qaban doono 4 kursi ee dhawaan Cabdi Xaashi uu dalbaday in la joojiyo waxa suuragal ah in la kordhiyo waxana 16 xilibaano ka tirsan xilibaanada golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya kuraasooda dhawaan naadiyay gudiga doorashooyinka dadban gobolada waqooyi Soomaaliland si loo qabto doorashada hase yeeshee qayb qayb ayaa loo qaban doonaa raisara xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa xafiiskiisa ku qaabilay Cabdi Xaashi Cabdullaahi iyo Mahdi Maxamed Guuleed Qadar oo ah labada mas'uul ee ugu sareeya ee wax laga weydiinayo dhanka siyaasadda gobolada Waqooyi waxaana labadooda ugu dambeeyay heshiiska gaareen khilaafka siyaasadeed ee soo kala dhex galay ka oo ka dhashay kadib markii Cabdi Xaashi uu dalbaday in la hakiyo doorashada kuraasta qaarkood halka dhinaca Cabdi Mahdi Guuleed uu isna soo jeediyay in la wado doorashada khilaafka ayaa u gudbay xubnaha gudiga hirgelinta doorashooyinka dadban gobolada Waqooyi Soomaaliland waxaana khilaafka markii dambe uu sababay in la joojiyo kursiga ama kuraasta doorashada la qabanayo waxaana ugu dambeyn ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble uu ka dalbaday in xubnaha gudiyadan ay qabtaan doorashada xilibanada kuraasta gobolada wasiirka diinta iyo qafta xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa soo jeediyay in wax laga qabto askarta kontrolada ama baraha hubinta ee Muqdisho gaadiidka uga qaata lacagaha baada wasiirka diinta iyo qafta arrimaha diinta ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Umar Cali Roble ayaa sheegay inay soo gaartay cabasho karana ciidamada dawladda ee isgoysyada Muqdisho loo geeyay hubinta gaadiidka balse lacag ka qaata gaadiid leeyda wasiirka ayaa sheegay in arintaasi ay sumcad darro ku tahay ciidamada dawladda federaalka Soomaaliya maadaama wadihii aanan bixin lacagaha ay waydiistaan ciidamadu ay dib u celinayaan hadii uu bixiyana ay ka soo gudbinayaan wadada wasaaradaha saraakiisha iyo mas'uul waliba oo ay qusaysa arintan waxa uu soo jeediyay wax ka qabashada cabashadan lacagaha lagu xujeeyo bixinta gaadiidka si ay uga gudbaan barta hubin ayaa uu tilmaamay inay tahay dhac ama boob iyo waliba baad loo geysanayo gaadiidka jagboyntiyada ciidamada amniga u xil saaran ee jooga cabashadooda ayaa badatay calaq looga cabamaayo inay wax dhacaan laakiin dhac dadbana laftigooda ka socda oo aan indhahaana ka qarsan karin inaan ka hadalnaan u baahan mootooyinkii baabuurti yar yar ka ahayd baabuurki iyo mootadii aan lacag dhiibin magaalada gali maayo taas ma ahan sifadi ay ciidamada qalabka sida ay ku dhaarteen ciidamada amniga wixii lagu albaabiyay lagu tababaray ee laga sugaayay ee la faray saas ma ahayn madaxda qaranku tusaalahoodii iyo taladoodii iyo awaamirtoodii saas ma ahan diintayna islaamka waxaas kuma qorra gacanta haddaadan taleefankaygaa aysan wax ku soo dhicinin xurriyad malihida maashaada ka kala wareeg waxaan rabnaa taliyaha booliiska taleefankaaga booliiska gobolka Banaadir halka aan u fadhiyaa arintaas inaysan sii socon ee si degdeg wax looga qabto waa caqabad shacabka ku taagan waa runtii arin yacni la siman aanbaba ka sii xun midda meelaha ka dhacayso kale ka sii xun waayo haddii odayaalka aysan gudbi karinin haddii maaragtay dhallinyaradii jaamacadaha ka baxay ee shaqadii waayay ee shaqo abuur mooto bajaaj ka dhigtay aysan xurriyad ku shaqeysa karinin wax la aqbali kara ma aan waxaan rabnaa arrintaasi degdeg in wax looga qabto oo cabashadaas dambana aysan soo bixinin waxaan rabnaa hadalka dulucdiisa iyo ujeeddadiisa waxaan u hanbaynaynaa gudoomiyaha gobolka ahna duqi guud magaaladan ayaa jooga hadalkayga waxaan rabaa inaan ku soo koobo duqa awaamirtiisa ama booliska nabad sugid gobolka wixii jooga asaga amarkooda iska lehe inuu asaguna qabsado inuu asaguna qabto si degdeg ah uu isugu yeero hawshaano oo taladiisa la wareego annakuna kaabayaal aan u naqanno baalashiisa aan naqanno ma balan qaadaynaa inaan garab isaageyno gudoomiyaha dowladda federaalka Soomaaliya ayaa xirtay wadooyinka dhexmara xaafadaha Muqdisho
تاعوی سگن گود بیکرین گادید که کسو کابتین از گویسی دا آی فدیان عید مده امان که وضیعش گوارد نعید دکل دوان ایان شگای این لعقو لگو حجویو سایوگا سو گودبان وده دا هگاگ مرکن نهد دی آینو کسو گبگبی نشیکو این کسو مالی دا که بحسن تدباعتن قف ایا کودی متی دوفان که دعدای مرایکن که این که بدن تدباعتن قف ایا کودی متی دوفان که دعدای لیح گبل او مرایکن که گاراهان گبل که کن تکی تاسی و آسی دا کلی بربریسی گوریو یا گبگ نعسی سیدای گارسی هر ریسی شگن سراکیشا لگا سو دارتو گبل لداسی توبانی یا قف ایا لگا عبسی قبا اینه کل انتان ورشد شما عصمیسا او کتا لگل بید که کنتکی هلکاس و الائیو بقولی توبان قفنا ای کشقین یین مرکی دوفان حوگ لحی ای کلو فتی گاردن باسی هر ریسی گدومی ها گوبل که کنتکی اندی بشار ایا شیگه این افرتن کمید آه بقالیو تبان که شقاله لگه سو بدبادیه ورشده ایلای حد دانا لگو هوشون یهی هر که بربرکو و کدوان یهی وحکست وانن ولیگه این ارکین ایا ویر بشار ایساگو که هد لیه وحیه لده ای کنتی دوفانتن او کسو عطی حواره که بدن لبا بقال لبعتن یا تدبا مایل او دیگن تسدح بقال لحدن شن کلومیتر سیده ای قرطی وکالت دا ورر که رویتریسا مدحوینه هم رایکن که چو پایدن ایا گارسی هر ریسی امرای این ای تاگیرید دا دولد دا فدرال که لو کردیو گوبل لده ای وحیه لیسی دوفانتن گوبل لده لیونیس تنسیس، میسوری، یه ولی با انکرنس، یه ملک کله، ایا سیدو کله ای دوفان تو کدیشی دار قف او کله. گوده هم وای نگه این تاس ورکی. ایدون کسات کو مدسنتی اندگه سیل سعود که ورکی یه گاس صبح نمه.